dalka ingiriiska waxa uu ka mid yahay wadamada uu saameynta baan ku hayo caabuqa coronavirus. Haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xirinay cabdilaahi shukri si aanu xaaladda wadankaasi ingiriiska oo uu ku sugan yahay aanu wax uga weydiino. ugu horeyn cabdilaahi, ku soo dhowow telefishinka Star, waxaanad ka warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus ee saameynta baan ku haya dalalka dunida, gaar ahaan magaalada London ee aad ku sugan tahay. joognay ingiriiska waxa weeyaan xanuunkii aad ugu batay dhibaatooyin badan baa wadankii ka dhacay oo lack of mismanagement, lack of expectation, iyadoo aan la filayn amba maamul xumo. Marka dadkii tiradiisi aad ugu badatay, dad badan xanuunkan u dhiman, xanuunkan aan qabin oo u dhintay amba dawooyin la siiyey, misdiagnos dawooyin khaldan la siiyey ayaa jira. Waa tahay dhowaan waxa wadan kiriisku sheegay in la dhisi doono cisbitaal weyn oo lagu karantimin doono amba lagu dabibi doono dadka uu soo ritay caabuqaasi coronavirus. Halkee uu ku dambeeyay cisbitaalkaasi? Hospitaalkaasi waa la furay, waxa uu ku yaalaa East London. Inta ogaalkay dad badan oo la dhigay ma jirto, waayo caqabada kale ayaa yimid oo ah caqabadihii dadkan qalabka loo xidhanaya lagu daweyn lahaa PPE yiraahdaan mishiinadii oo ventilatorka ama mishiinadii dadka siinayaan oxygen dhalinaya oo aan yaraaday. Marka wuu jiraa, laakiin dad tiro badan oo la dhigay ma jiro. Hospitaalka la furay emergency hospitalka ahaa. Ugu dambeyn, waa xaaladda dalkaasi ingiriisku waa sidee hadda? Xaaladda wadanka ingiriiska waxaa la kordhiyey oo dowladdu kordhisay oo tiri ilaa 3 May magaaladu way kala xidhaanaysaa. Inkastoo maalmihii u dambeeyey magaaladu socodka dadku uu badan yahay, waxaa iyagu aada u hagaagay oo isbedelay dukaamadii wax laga adeeganayay, imka caadi baa looga adeeganaya oo way furan yihiin. Awalka horeysa tushuga ayaaba la isku dilayay, xataa ciidan baa lahawa la keenayaa. Marka waxa weeye wadanka xaaladiisu waxa weeyaan way degan tahay, inkastoo dadku ay baaniga qabaan oo shakisan yihiin. waxaana la filayn dadkan dhintay tiradooda oo aan la filayn oo markii hore lahaa waxa dhimanaya 5,000. markii wasiirka caafimaadku ka hadlay maalinta arbacada in ay ka hadlaan baarlamanka House of Commons-ka, ayaa wuxuu sheegay dadka la filayo inay xanuunkan ku dhigtaan viruska uu noqon doono ilaa 5,000. dadkii oo ka batay ayaa waxaa jira marxalado siyaasadeed, dhaqaale iyo dhibaatooyin wadanka dowladda maanta talada haysa haysa. Waayahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi ingiriiska inuu soo ritay xanuunkaasi, bal isaga horta ka waran xaaladiisa. Nasiib wanaag uu ka kacay, xanuunku uu soo ritay isniintii la soo dhaaftay, isniinteedii waa la qaaday. Iminka nasiib wanaag waa uu ka kacay, uu ladan yahay, self-isolation ayuu ku jiraa. macnaheeduna uu yahay in meel gaara la geeyey, guriga ku leeyahay isagii reerkiisiisa bareys bay kala yihiin, laba meelood bay kala degan yihiin. marka meel gaara ayaa la geeyey oo lahay down street. Waayahay cabdilaahi, haddii aan ugu dambeyn ku weydiiyo waxa jirta aad iga warantay xaaladda dalka ingiriiska, somaliland waad ogtahay weli ilaa qaadkii hadda lama joojin, sidoo kale diyaaradii Ethiopian Airlines lama joojin. Waxaad ka mid tahay shacabka reer somaliland ee qurbaha ku sugan, bal xukuumadda iyo shacabka somaliland maxaad soo jeedinaysaa? aad baad umaadsantay awoo. waxaan u soo jeedinayaa waxa uu adduunku sameeyey waa inay sameeyaan law and order, waa inuu shaqeeyaa, waa in xuduudaha la xidhaa, waa in self isolation la sameeyaa oo qofkii xanuunku ku kaco meel gaara la geeyaa amba laga shakiyo, waa in distance la sameeyaa, dadku ay ilaa 2 mitir isku jirsadaan. waxyaabahan uu ka imanayo chat ka mid yahayna waa in la joojiyaa muddo 3 weeks ah ugu yaraan, ilaa inta uu xanuunkani ka faafayo ka baxayo wadankeena. waayo inagu waxaan ku noolahay wadamada cadceedaba kulubeer ku noolahay, marka haddii uu ina dhaafo within 40 days xanuunkan uu inaga baxaya. laakiin before that wuxuu baahanyay protection, full protection. marka dowladdu waa inay xoogga saartaa sidii ay u kontroli lahayd xuduudaha, oonay u ogolaanin in aanay cidi soo galin. kaasi waxa uu ahaa cabdilaahi shukri oo ku sugan dalka ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo aan ka weydiinay wax xaalad